anagu haddaanu nahay waa isku ficilaanay degaankayagi waa go'ayna oo lagula hadlay la yidhi soo go' annaga kula daafacaynay. anigu degaanka deganahay iyo suuqadara meesha la yidhaahdo nalkoodu waa isu muuqdaa. degmadeeda aan ku dhashay iyo suuqadara waa isu muuqdaa nalkoodu. suuqadara military base weeye, hadda waa military base oo imaaraadku leedahay oo masaaradu leedahay oo israa'iil leedahay oo niman mercenary caloosha shaqaystayaal leeyihiin. maalin baa lagu soo dhaqaajin karaa badda. xikmadda lagu fakerayaana waxay tahay baddaas laga soo bilaabo meesha labada badood iska dhaafaan oo inagu adeganahay ilaa baabul mandab eritrea. waxay doonayaan meesha inay qabsadaan. waxaa lagu fakerayaa middaa weeye. caqliyaddaas baa meesha ku fakeraya. isaguna waa u bisil yahay. laakiin dee wixii ka raaca waxaan filayaa dab hayna gelin aan maanta loo baahnayn. dab ummadda ha gelin aan loo baahnayn. dhimasho badan iyo burbur badan oo maanta ay yemeni ku jirto, yemen ay ku jirto baa loo socdaa. maanta waynu ognahay nagama foga yemen. yemeni waa naqaanaayo waa cadan oo waa mukulli oo riyaan oo ah xudeeda oo sanca waa naqaan deris baan nahay. maanta maalinka waad aragteen dadka tuugsanaya xamar, weli ma dhiceen yemen tuugsanaysa, weli ma dhiceen suuriyaan tuugsanaya, waa xirfad yaqaan. ilaahay maxaa gaarsiiyey intaa? waxaa gaarsiiyey jabka iyo hoogayaba iyo caruurta la daadihinayo baa gaarsiiyey. waxay soo wadaaneen berito waa nooca iyo nooc kalita. waxay aan u jeedinaynaa shacbiga meeshaa degana aan u sheegaynaa inaad baraarugtaan. waxa meesha ka socdaayay ha moodinina inay tahay madax adayg maaha. dad baa sallaxanaya meesha. waxay u baahan tahay arrintaa iyada. waxaan kaloo rabaa inaan munaasabaddaas ku darsado inaan abiil u jeediyo walaalahayga isku laynaya maxaa la yidhaahdaa lasacaanood iyo aduud halkaasa isku laynaya. waxaanu leenahay dagaalku ma fiicnaa, wiil baa ku baaba'a wiil kuma dhasho. dagaalka joojiya waayo dhowr jeer bay soo noqnoqotay. arrintaasu iyadaa waa arrin aan loo baahnayn. marka iyadana waxaanu leenahay biismi xisaabta. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank. faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadkaana akoonka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier.